وسؤال تأويني درك يا إسكالي وسؤال تأويني درك يا إسكالي بسم الله الرحمن الرحيم ومركلة يا برنامج كني محينو قبسنا يا محينو قبسنا انتي نهرا وداوتي قيب توجه رئيسي برنامج كانوا حينو كجا هذا لي وانه عجلن كسيني ضد كشعب كاه اسكال الدولة لمدى وملكي لياشا وغوفرمن ما دام عيته غوفرمن of the people for the people and by the people دولة ضد كيا اسكال يجا سمستي يجا نوش قيسا وعجلن تاسي ولوسيني إن مهمة سهران كغيب قالك دولة نملة تلدو دانا مرول بديبتان لانا حساب تمان دادك عيد دورتين يدادك أشقية قيب تلابعاد برنامجك واحينو كغا هذا اللي يقنا أو عينو كوكو بابيني دادك يوك دولة أشقية حدين نقضان دادك لا دورتي elected كا أما دادك لما قعابي appointed كا ويقنا عينو كوكو بابيني إن إلاليان دنت قود أما واحل إلا هذا public interest سي دولة نملة في عن الله قيب تصدحاد آوة waxaynu kaga hadlaynaa barnaamijkeenan cidda ugu badan ee marka la joogo Soomaaliland caqabada ku ah in la helo dowlad wanaag cidaasi waxaynu ugu magac daray predatory elites ama dabaqada sare ee waliba qowlaysatada ah waxa ay ka kooban yihiin saddex qaybood qaybta koowaad waa siyaasiyiinta qaybta labaad waa ganacsatada waaweyn ee iyagu siyaasadda ku dhex milmay xoolahoodana ku bixiya قيمت السدحات يجونا ومدح دقاميتك يجونا سياسة دلوقت كل شراء أما هذا سلطانه وقاسيو عاقله وحاسدان هذا أمرك الله إسكدره سدح ذا أي نصوت المامئة قيبات وحايكيه هدئة بذيسيد بقول كيبا هل حقدتك انتي سكالنا يهين بقول كيبا سقالية سقاشا هدنا منفع دولة نوالا كسوبحا وحاونتو بدنكو أرورا dadkaas lagu magacaabo elitiska haddii ma ka yagtid bay jaarkan dadka shacabka ah ee 199ka waxa matalaya midabkan jaalaha ama huruuda ah inta ay ku dhex jirtaa ee 100kiiba hala iyadu waxa ay tahay waa dadkii elitiska ahaa marka la eegayo populationka ama tirada dadka intaasii ka yihiin waa inta yar ee cagaarka ah waa boqolkiiba hal laakiin marka aad eegtid manfaaca dadka ka soo baxa masalan hadii la doonayo in shaqooyin 10 أغسطس la qoro oo xagga dawladda ah waxa arkaysaa dadka elitiska ama dabaqada sare ee qowlaysatada iyo cidda ay wataan waxay helayaan boqolkiiba boqolkiiba waxay helayaan 99 halka soo haray ayaa laga yaabaa qof isagu sidiisa u socdo oo aan cidina wadini inu helo laakiin inta kale 99ka kooxdan cid ay wadato ayaa qaadanaysa waxa kale oo tusaale ku soo qaadanay iyaduna hadii la qaadanayo masalan scholarships ayaa masalan daaq waxbarasho ay dawladda ingiriiska ugu daqay Soomaaliland boqolkiiba 99 waxa qaadanaya dadka iyagu ah elitiska ama dabaqada sare ee inuu qowlaysatada ku magacaabnay ee isurursatay iyo cid ay wataan qof isagu iskiisaga socdaa waxa laga yaabaa 100kiiba hal inuu ka helo suuragal maaha qof isagu sidiisa u socdaa inuu helo scholarship ay dawladda kale ku deeqday waxa kale oo isagana kamida qandaraasada ay dawladdu bixiso haddii imka qandaraas ay dawladdu bixinayso 100kiiba 99 waxa qaadanaya dadka elitiska oo ah siyaasiin ganacsato waaweyn madax dhaqameed iyo cid ay wataan xisbiga doonana ku jiraan ganacsadu doonaha noqdo wuxuu doonaa ka ganacsado waa dadka ganacsatada ee siyaasadda ku dhex milmay dadkaasi iyaga oo 100kiiba hal ah haddana waxa ay helayna khayraadka intoodii badnayd ayay gacanta ku dhigaan waxa haddaba yana muhiim ah in la isweydiiyo haddii waddanka qalalaasa siyaasadeed uu ka dhaco oo dadku nafta u baqaan qalalaasaasi xaguu ka imanaya ma dadka shacabka mise nimanka elitiska ah ee aynu ku magacaawnay inay iyagu yihiin dabaqada sare ee ah qowlaysatada sida halkan ku aragtaan mushkiladda ugu badan
حق قلالاسها سياسات هاي وحكي مادا بقول كيب هالكا اللي تسكا سيدا باي جاركا كم مقطع انت بلوغ وحي متليسا قلالاسي سياسات ماشي وكي مني او بقول كيب سيالي سياشا قلالاسها ودن كي مادا السياسات وحكي مادا طبقات سريع قولي ستدعى اللي تسكا انكم مقعوني بقول كيب هال ايا لغايا ودد شعب او عادية انو قلالاسها هي لبكاسي وكي مادا هذا بس زي سورة قالوا تهاي إن كوح بقول كي بحال أهي أي خيرات كي ودن كا بقول كي بس قال يا سقاش قاتان يلي سدا تهاي هذا نفس زي سورة قالوا تهاي إن كوح ذا شيء يجو نقطة كوا دعانته كوا هي ما أنت إن ودن كان مشكلة سياسة كذا عضو دجناش سياسة كذا زي سورة قال كوتها تاكل يا ما هاي إن خيرات كا ودن كا أنتو كوا هي ملك استو ادق لغا بخي داد ما انت تمدد اما حفيز دولديت اما شركه غناسي او غارا هدي سو غلان كوهاين تلماني ايليتس كاي وا لغا هريسينيا هدي اسبيتال تاهي هدي تاهي ادق كلو او ميل كلو او بانغيا اي تاهي مر هدي يغ ميشي ما دان دد كلو وا اسكا سوغان واحد اس مركا كنتسا ان اود كبدان انت تيرودو اهيد اي ودان كان كوليهين سي آن أهين أي كتير تم موراليتي أما الدرين مارك تم موادني منع أو استعمالان وأنا يجو عندنا وأبيد دين وحيدونا نعيس ميان تاسي وحي سورة أي أسورة قشي يو كفا إذا استي دوهان أنت شعبك انتي سكالي وحي كو قوليستين إن عددك شعبك أكل قيبيان دادك وحلو كل قيبيان قيبيالت يجو هشيس وصاحب أو حبيك لقوستان لكن dadka shacabka ah markay u yimaadaan waxa ay u sheegan in reer hebel wuxuu qaatay ama reer hebel wuxuu ku soo socdo marka kalaan qabiil kasta si loogu horgeyn laha ay ka sheekeyaan oo ay mar walba ka hadlaa iyagu laakiin saynu tilmaanay waa saaxiibo meelaha ay ku feegay shaha ku wada cabaan midalan iyagu qadiyadaha ay wataan ay ka hadlaan waxa isku dayay inay noqoto ka aynu maalin walba maxayadaha kaga sheekeysano ee dadka lagu mashquuliyo ودتك هذا بقدر سرع وقول ستدعينا تلماني دتك شعب كاهي يقوم معها كو كراسة وورطة مركا الله يخل ليسا من قيبسي عند سامي قيب كهذا شاء أما وحكوه ليسا وده بقدر سرع مثلا قولك أدك سوچيدو هدي ما أنت لسيو تمن حل دبان وكالي أدوك من نقونيسيد عند نقونيسا وقول هذا سؤون إليتس كا أدوك لكن وحكوه دان دايوام حي haddii toban xil dhibaano dheerada loogu daro goolkaagi maxaa iska bedelay iskuulada carruurta tagi jireen maxaa iska bedelay isbitaaladii wadooyinkaagi ma hagaagayaan waad ogtahay intaasi waxba iska bedelaya marka adiga muhiimku ma aha in xil dhibaano badan la helo in wasiirro badan la helo laakiin adiga waxa ku danaa inaad eegtid manfaaca dawladdu dadka ay u qabato maxaa kaaga soo kordhay haddii iskuul noqon lahayd haddii wado noqon lahayd haddii goob caafimaad noqon lahayd iyo isbitaalo waxaan arki doonaa hadaba sida ay ugu soo ragashay qowleysatadan elitiska ah in ay dadka wareeriyaan oo aanay dadku fakarin maadaama dadka qabyaalad loo soo dhigay qabyaaladu qofka waxa ay ku abuurtaa waa sida dragisko kale ama mukhaadaraadka qofka waxa ka qaada inuu sax iyo khald kala garto caadifad bay ku kicisaa waana ogihiin oo waa meelaha ay bulshadu u lugu shahay oo nuglaantaasi kaga faa'iideystaan waxyaalaha ay dadku aad ku arkaysaa inaan dadku aqli fiican ku fakarayna marka qabyaalada waxa arkaysaa wiilal dhalinyaro ah oo doonidii fuushan tahriibta oo reer hebel iyo reer hebel u dagaalamaya maxaa reer hebel ka qoseeya maxaa xisbi hebel ka qoseeya isagu rajo darro ayaa ka muuqata mar hadduu dooni fuulay oo uu badweynta isku qaaday waxay ahayd in uu isagu isu arko nin meesha iskaga tegay laakiin aanu isagu isu arag nin ama qabiil difaacaya ama kan miskiinka ah ee meesha fuubshan aan u qaadan inuu yahay mid xuquuqdiisa cunay waxaad kaloo arkaysaa dad buka cusbitaal jiifa oo laga yaabo in macaluuli ay tb ugu dhacday oo qaaxo qaba oo ku dagaalamaya cusbitaal gudihiisii reer hebel iyo reer hebel oo le idinka reer hebel waxa yagay qaatay oo kan kalena uu leeyahay may ay annagana daba socotaan may ahay inay ka fakareen waxay ahayd inay isu arkaan ummad ay bulshadii dayacday oo dantooda ay ka fakaraan may ahayn iniga labadii qabyaalada isku dil lahaa
لكن waxa arkaysa dadkii ma maxay in laga qaaday fakarkii oo qabyaalad laga buuxiyay waxaan doonayaa si gaar ah inaan u taabto ganacsatada iyagu siyaasadda sida xun ugu dhaxbilmay waxa jiray nidaam saddex nidaam adduunkan oo dhaqaalaha ka hore waa shuuciyadda ama communismka wixii loo oran jiray oo aan marnaba ogolaan jirin in uu qofku hanti gaar ah yeesho private ownershipka lama ogolayn waxa isna jiray oo dhinaca kale extreme-ka ahaa ee hanti goosadka ama capitalism-ka isagu ku ogol yahay hantida doontina aad yeelatid sida doontina aad isticmaali kartid waxa isagu dhexdhexaadka ah nidaamka islaamiga ah ee dhaqaalaha hanti gaar ah wad yeelan kartaa laakiin hantidaada uma isticmaali kartid in aad dowladda awood ku yeelato oo xaq aanad lahayn aad dowladda markaa ka heshid dadkiina aad markaa cuna qabataysid ganacsatada iminka markaad eegtid dalkeenna ka jira ee siyaasadda ku dhex milmay waxyaalaha ay siyaasadda u dhex galaan waxaa ka mid a inaanay helaan xaq aanay lahayn cashuurto laga dhaafo qandaraasyo ay helaan hanti dadku ay leeyihiin oo dan guuda oo ay iibsadaan guryo iyo dhul iyo hadday noqoto diinteen islaamku ma ogola in qofku uu hantiilo intuu noqdo uu hantidiisaasi ugaga faa'iidaysto inuu xagga dawliga ah awood ku yeesho cumar bin khataab radiallahu canhu waxaa laga soo wariyey inuu odhan jiray min ayni laka haada xaggee kaaga sugnaatay ood waxa ka keentay waxaa lasoo tilmaamaa in abu hureyra radiallahu canhu asxaabigaa weyn uu ahaa nin waaliya oo maamula dhul muslimiinta waqtigii cumar bin khataab sidoo kale wuxuu noqday hantiile hantile dabeetana waa laga soo dacwooday waa laga soo ashtakeeyey cumar bin khataab radiallahu canhu wuu u yeedhay wuxuu ku yidhi xaggaad xoolahan ka keentay sawdigii miskiinka ahaa waqtigii rasuulka ee masaajidka rasuulka joogi jiray dadkii ahlu sufada ka mid ahaa wuxuu ku yidhi ya amiir lmuuminiin anigu jihaado badan baan ka qayb galay qaniimooyin badan baan helay saasaan ku helay xoolaha cumar markaa wuxuu ku yidhi iskuma haynaysid mansabka dowliga ah iyo xoolahaaga xoolaha soo wareeji wuxuu doortay markaa abu hureyra inuu nidaamkii dowliga ahaa ka dhex baxo wuxuu yidhi xilka iga wareeji waan iska ganacsanayaa halkaa waxaa kaaga muuqata nidaamka islaamiga ahi ma ogola inaad hantiile noqotid hantidaadaasina aad dowladnimada kula dhex jirtid oo aad kaambeynada kala qayb gashid oo aad siyaasadda markaas ku iibsatid taas waxay noqonaysaa markaa in xuquuqdii dadku ay meesha ku lumaan ummadda aad ku fasahaadisid xoolihii aad ku bixinaysay masalan doorashooyinka sababta aad ugu bixinaysaana ay tahay in qandaraas lagu siiyo in cashuur dhaaf lagu sameeyo in qofta qofkaas rabtay lagu geeyo meelihii adigu ay maslaxadda kuugu jirtay masalan ninka jaamacad le ama iskuulle le ee isagu intuu lacag ku bixiyay kaambeynkii ama doorashadii doonaya in wasiirka waxbarashada ama agaasimaha guud ee waxbarashada isaga looga dhigo si waxaa gaarka uu wato uu gaga faa'iidaystay nidaamka dowliga ah ama isagu bangile ee doonaya wasiirkii maaliyadda ama guddoomiyihii bankiga dhexe in isaga waa maxay qofku doonayo looga dhigo taasi waxay noqonaysaa markaasi qofkaa uu meeshaa geystay conflict of interest inay ku dhacdo ma dantii ummaddu ilaalinaya mise dantii qofkii meeshan keenay ee isaga magac lagu keenay ee recommendationkiisa ama tilmaantiisa lagu keenay waxay markaa halkaas ku tusaysaa inay ganacsatadaasi mushkilad badan waddanka ay ku keenayaan dhibaatooyin badanna ay ku hayaan saddex wax baa u fureen qofka ganacsadaa ta ugu horeysa waxay tahay oo ah ta ugu fiican inuu xoolihiisa dadka la qaybsado islaamkuna in badan ayuu arrinkaa ka hadlay oo dadka ku dhiirigeliyey in ay xoolahooda ummadda kale wax ka siiyaan ilaahay agtiisana ay wax ka helayaan markaas taa hadduu ganacsaduu samayn waayo waxaa ku xiga waxba ha bixin laakiin ha lagaa nabadgalo waa ta labaad ta ugu daran ee ugu dambeysa waxa weeye waxboob qofkii laga rabay inuu xoolihiisa dadka la qaybsado hadduu wax kala samayn kari waayo waa inuu ummadda waxeeda u nabadgeliyo laakiin isagii hadduu ka waran uu soo taagay inuu xoolaha ummadda qaato oo u boobo oo wixiisina ku filaan waayaa waxyaalaha ganacsada samayn kalaa waxaa ka mid a inuu hantidiisa ku bixiyo jaamacadaha goobaha caafimaadka waxaa la yidhahdaa filantarabiga
تاسو له دونیو ان دتکا نلوشودا لغو هاگاچیو وحيالا ما تي إما كفضل الله سمين كرا استالكا وقلت هيدا في عمرك ديكتد اي عن ولي بددك عن العكتر لغا قادين استالكا محمد آدم شيخ عرور توكرا وحين سمين كرا سكولكا اي ما مشا صوص اكويا الشيخ سكندري سكول إن مد كم إذا مد نوع عاسو كلا لغا هير قليو قبل كستا لان عستيد دو اوو ذكرا وحيالا امدا اي كو عاوين كرا اي سمين كرا انت ساينو كسو غبا غبينا قيبتينا ستحاد اي برنامج كيني محاينو قبسنا وكامردي اسد عبد الرحمن اي اسكو دبردكي عبد السلام عبد الرشيد مرول بوحانو باحانا هاي فكرت دينا اي تلدينا انا نوكسو كرسان وحيالها او عرق كرتان انو مدين نو باحان تينا نو قبسنا بالفضلكم نو قلصو حريرا تليفونك كم وغدا شاشد دا واتسابك يتاكس ماسيجك انت انو برنامج متكنو كلا كوكل مدونا وحن تكتغينا أبي ونكسان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسؤال تأويني دلك يا إسكالي وسؤال تأويني دلك يا إسكالي